mahadsanaad ugu jecsub ula soo baxay xasan sheekh maxamuud gorgor oo bannaanka keentay xogta wadahadal taleefoonka ku dhex maray mahadsanaad iyo xubin sare oo looga shakisan yahay ururka al-shabaab. Waxaa la helay caddeymo waaweyn oo muujinaya qorshayaal loo maleegayo jiritaanka amniga qaranka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida sheegaraya. Warbixintan oo idin kala wadaagi doono xogo muhiima oo ku saabsan sida xukuumadda xasan sheekh maxamuud xubna ka tirsan ay sida weyn ugu dhuundaloolaan kooxda al-shabaab iyagoo qayb ka ahaa khalkhalgelinta amniga qaranka, qorshayaal laga leeyahay oo gorgor iyo bannaanka keentay, iyo taliyaha ciidamada gorgor oo si toos ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud la wadaagay wejiga dhabta ah ee mahada maxamed salaad ee sheergareya. Warbixintan oo ku faafiyay dunida meelba ku tawaran muuqaalka qaybta faalladan ugula wadaaga rabtidiina waa hageegan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ee bannaanka keenaya xogta wadahadal dhanka taleefoonka oo mahadsanaad uu la yeeshay xubin ka tirsan ururka al-shabaab ama looga shakisan yahay inay kooxda ka tirsan tahay, isagoo xasan sheekh maxamuud la wadaagaya xogo, caddeymo, dokumentiyo qoraal iyo codba isugu jira oo la xiriira wadahadalkan, isaga oo bannaanka keenay xogta wadahadalkaasi oo la xiriiray sida loo maareynayo amniga Soomaaliya. Waxa uu ku yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud, warbaahinta markii aad la hadlayso waxaad bannaanka keentaa sida ay kaga go'antahay in al-shabaab lala dagaalamo, fariimo dareentaabad ayaad la wadaagtaa bulshada, laakiin arrinta sida weyn u muuqata ee aadan laftirkaaga warba ka hayn ayaa in ragga ka hoos shaqeeya qaarkood aysan diyaar u ahayn al-shabaab lala dagaalamo bal iska badaaye ay kooxdii garab siinayaan. Waxaan haynaa xogta wadahadal dhanka taleefoonka oo dhex maray sargaal sare oo adiga kugus yimaada iyo xubin sare oo al-shabaab ka tirsan, laakiin baaritaanada aan wadno ay noo cadaynayaan inuu ka mid yahay kooxda al-shabaab. Taliyaha ciidamada gorgor ayaa sheegay in wejiga dhabta ah ee mahadsanaad uusan ahayn kan uu xasan sheekh maxamuud ku yaqaano, laakiin wejiga cusub uu leeyahay ayna tahay muhiim in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed, isagoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dalbaday in haddii uu dhab ka yahay dagaalka uu doonay in al-shabaab lala galo uu qaado tallaabo degdeg oo arrintan wax looga qabanayo si looga gaashaanto. Hadalladan dhabta ah ee markaasi ay warbaahintu helaysana uu madaxweynuhu ka garaabo tallaabooyinka uu qaadayo ee la xiriira maaraynta iyo ka hortagidda xaaladaha guud ee dalka ka jira, iyo sidoo kale in laga hor istaago mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka xaaladaha guud ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Taliyaha ciidamada gorgor ayaa sheegay in la dagaalanka kooxaha xagjirka ay ku xiran tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u bareeraan inay qaataan go'aan rasmi oo arrintan wax looga qabanayo, iyo in la qaato xaqiiqooyinka dalka ka jira in la wajaho, iyadoo laga duulayo tallaabooyinka loo baahan yahay si kooxdan cadaystidaanta dhiigga shacabka Soomaaliyeed wax weyn looga qabto hagaraha ay waddanka u maleegayaan. Ururka al-shabaab ayaa diyaariyay qorshayaal ay ku doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan jiritaanka amniga Soomaaliya iyaga oo qaaday tallaabooyin ay ku carqaladaynayaan amniga qaran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalayo baraha bulshada Soomaalida, isla markaana fadeexada ku noqon karta kooxda madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha ciidamada gorgor in ciidamada qalabka sida hadda inay jabsan yihiin maadaama xogtoodii bannaanka la geeyey, isla markaana dokumentiyada saraha u qarsoon ciidanka ay kooxda argagixisada hore ka helayaan arrintaas aan u fududayn karin ciidanku inay qaadaan tallaabooyin amni xaqiijin ah oo lagula dagaalamayo dagaaraha ay cadowga u maleegayaan shacabka.